jaamacadda muqdisho farceeda magaalada boosaaso ee xarunta gobolka barina waxaa maanta lagu qabtay kulan lagu soo dhaweynaya ardayda cusub ee sanad waxbarasheedkan ku soo biirtay jaamacadda muqdisho farceeda magaalada boosaaso wariyahayaga Naciima Siciid Saalax oo nooga qayb gashay munaasabadaasi lagu soo dhaweynaya ardaydan ayaa warbixinta soo socota nooga diyaarisay xafladda si heersare u soo agaasimeen maamulka jaamacadda muqdisho iyo macallimiinta oo ku soo dhaweynaysa ardayda sanadkan iska diiwaan gelisay jaamacadda muqdisho ee kambaska magaalada boosaaso ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin aqoon-yahano iyo waliba waxgarad taasoo daba socotay tababar muddo 2 cisho uga socday xarunta jaamacadda kulankaasi aqoon kororsiga ah oo maanta loo soo gabagabay inta xafladdaas socotay ayaa waxaa ardayda khudbado dhaxalgal ah u soo jeediyay aqoon-yahano isimo iyo waliba waxgarad iyo ururada bulshada maamulaha jaamacadda muqdisho farceeda magaalada boosaaso oo munaasabada daafre ee ardayda kula dardaarmeen ee aqoon wanaagsan ka hantaan jaamacadda muqdisho waxaan kaloo soo dhaweynaynaa waxa waay dhammaan ardayda cusub ee inteena dhan maanta isku keentay inaan u nimaano amba diiwaangelintoodii iyo arrintoodii xafladoodii aan u soo istaagno ayadana waan soo dhaweynayaa dhammaantiin waxaan ku salaamay salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu soo dhaweynta kadib waxaan rabnaa maanta inaan gaarno risaaladii ay u timid jaamacadda muqdisho ee boosaaso jaamacadda muqdisho maqarkeeda wuxuu ku yaalaa muqdisho haddana waxaan fadhinaa gobolka bari marka imaanshihii jaamacadda iyo qaabkay ku timid waxaa ka hadashay maamaa ka hadashay ogaasiyaasiin uu u fadhiyey uu u joogay waana dadka gacanta ku haaya ilaa hadda risaaladii gudanaysa waxaa ah isku xirka bahaweynta Soomaaliyeed ee kala degan waxa waay iqliimaadka kala duwan ee Soomaaliya 18 gobol in jaamacadda muqdisho ka hirgasho dadkana halka ay isku xirmaan waxa la isku barto waxa ugu weyn oo dadka ehel ka dhiga amba qaraabo ka dhiga amba xidid ka dhiga saxda ah waxa weeye waa cilmiga dhamaantan waxaan la dagaaltameynaa hal cadow oo ah jahli yaan la dagaaltameynaa jahligaas aan la dagaaltameynaa maanta u timid in aad go'aan ka qaadatid ina wax weyn ka bedeshid inta ka horeysay wax ma soo baran macnaheeda ma ah maanta waxa joogtaa waxa weeye waa waxbarashadii sare laakiin inta ka horeysa dhan waxbaad soo baranaysa 12 sano waxbaad soo baranaysa waxbarasho ku soo jirtay laakiin maanta waxa taagan tahay heer jaamacad ayaa taagan tahay waxa ku yaalo gobolka jaamacado badan ku yaalo qaybo ka mid ah ardayda cusub ee jaamacadda muqdisho sanadkan bilaabaysa ayaa sheegay in jaamacadda ay ka hantii doonaan waxbarashada ay hayso waxa runtii maaragtay uga mahadcelinaya maamulka jaamacadda iyo xubnaheeda isku xiran inay runtii maaragtay barnaamijka noocan kala soo qabtaan muhiim buu noo yahay waana bogaadinaynaa waxaan u soo istaagay inaan comment yar ka bixiyo ugaas xasan ugaas yaasiin ayaa ardayda kula dardaarmay ardayda inay aqoonta jaamacadda taala ay ka hantaan axmed sheekh abubakar waxa weeye nasiib baa gaar ah ayaa leedahay ardayda cusub hadduu ninkaas odaga ah oo markii maaragtay tacliinta Soomaaliya waxbarashada Soomaaliya oo runtii aan fogeyn dadkii soo bilaabay ilaa iyo hadda ku jirana ah hadduuba inay khudbeeyay oo waayo aragnimadiisii inuu soo gudbiyay aad iyo aad baad u maaragtay nasiib leedahiin waxaan rabaa inaad ka faa'iidaysataan haddaan ku noqdo waxa weeye anigu marka waxaan rabaa inaan kaliya maxal inay hambalyeeyo inuu ku soo dhaweeyo meesha wax yar oo waayo aragnimo aan leeyahayna aan ku daro horta jaamacadda markaan soo galay hadda muqdisho university aad iyo aad baan ugu farxay waxaan ku farxay muddadii yareed ee dhisnayd sida deegaankeeda maaragtay u habaysay waxaas ugu daran waxa way habeyntaas daaraha waa la dhisaa laakiin dhiraynta meeshan muddadii yar si u dhireysay dalkeena oo ogtihiin baahida dhirta u qabo waxa weeye waxa lagu farxo weeye waana ku ammaanaynaa waxaan leenahay hay'adaha kale toona ha ku deedan jaamacadda ardayda cusub ee jaamacadda muqdisho ku soo biirtay ayaa ka mid ah ardaydii sanadkii hore dhamisatay dugsiyada sare ee Puntland Naciima Siciid Saalax SBC Boosaaso.